yaa saaxiib, maanta hilib baad saa saafisaa, laxam laxam guriga jimaan caafi baad timi, ha ka yaabin wey islaantadii badi badi dee noo soo dhig halkan gogosha anigi iyo saaxiibka iyo dee ka soo rid casumada hilibka iyo bariiska iyo baastada. Oo maxaa noo dhimid ya way maad oo maadaga biil bay keenay, maxaan kariya wax maana iska sameeya biil iyo cunto ya ariya uma keeni warrajay sugsug oo waayo haaya maxaad warana ma hayaan waxaan kariyo al al soo dhawaad camuur ar saaxiib dee iga raan noqoboon de islaanta igu yar kacsantahay malaa awolace waxbami karinaya dee barkaasi macaan ku casuumiya saaxiib mar kale ay caadi tahay maya saaxiib jimaan caafi waxaan waa caadi waaanba gurigayga ka bisleyda waxaan islaa saaxiibkaas sheekada ila ka macaantay buu ku salaamaya saaxiib isugu kakan mar shishkii deqayraada nakale mid waxba ku dhimaad mid garan leedhkana ka soxo waxaad tira haatan shooladiiba xun iyo gergerihiiba kala jabay iyo wuxun ma haatan maxaad odhan weyday war maxaan olay runtaa sheegay anigu mid kaima diibintii wallahi midaan ka yaabay baatay bila qibigaaguba qalashubata waaxid baa tahay oo sunaga bilasha ku dhibna agbadaad ku kashaarta mid war lacagtiyaadaa ku qayray adabayaadaa ku qayray waxba kumanaan qaylinle agbadaad ku kasho lug iyo gacan baad ku jirtaa waan ku ogahayo haddaan maalin soo qaban weyno dee tiyaad angaladaa gelisay kasoo saar sariirta hoosteedii waxbaani ku arki jiray waxba ku dhiman lahidka waxaad iga ka saxaysay meed xishoonayn horta caqli dabadan buranba caqligiiba laga geliyey wallahi waa runtay waxaas leega inaad gibagof caqli ba malihid war waxaad alaqdaa lacagta waad ku qaysha wan kuoga na waxba kuma qaylo xoogaygiiba adiga ku damiyay oo maalintan kusoo guursanay gibagaygiiba nin taajiraan ahayn basaarad baan imakale tiyacayna naga tag balaaye barida weyn le war naga tag imalaaway oo lacagtiiba ku qayle ruuxane na waxba kumanaan qaylane naga tag oo taagna wo ku dhimaadaad doonaysa war iga tag